علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدن وقع صبتهاي مع السنين kuso dhawaada wararkii ugu dambeeyay doorashada ka socota afisiyone warar kala duwan ayaa ka soo baxay koorankii ayaa buuxsamay sidoo kale wararka ugu waaweyn ayaa waxa ay sheegayaan in raysal wasaare maxamed xuseen roble oo gabi ahaanba dhabar jibiyay madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo kadib markii uu si toos ah ula wareegay farxaan qaroole ee yaasin farey oo gabi ahaanba iminka gacanta uu ku dhigay Raysal Wasaare Maxamed Xuseen Roble Farmaajo oo wajahaya culays dhanka ciidanka ah kadib markii Farxaan Qaroole iyo Yaasin Farey ay la shireen Raysal Wasaare Maxamed Xuseen Roble xoga aan helay ayaa sheegaya in taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir uu ku amray Raysal Wasaare Maxamed Xuseen Roble in taleefannadiisa iyo gacanka booliska lagala hadlo intaba uu isaga soo agdhigo waana uu aqbalay Farxaan Qaroole sidoo kale xilliban Yaasin Farey ayaa la faray in uu tago teendada Aficiona si uu u dhaarto kadibna uu codeeyo waxa uuna hadda ku sugan yahay howlka ay doorashada ka socdaan si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in gabi ahaanba tiim filla Soomaaliya ama xilibanadii daabacsanay ay ku soo aruureen teendada Aficiona waxaana laga yaabaa inay halkaasi qalalaaso xooggan ay ka kiciyaan dhinaca kale warar ka soo dhacaya ayaa sheegaya koorankii laga rabay in kalfadhiga baarlamaanka uu ku furma ayaa buuxsamay musharaxiintii u tartamayay guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada ayaa bannaanka teendada Aficiona kulamo kala jiidasho ahi ka wada waxaana la filayaa in mar dhow doorashada la bilaabi doono dhanka kale raysal wasaare maxamed xuseen roble ayaa ku sugan xarunta si uu ula socdo xaaladda doorashada isla markaasina qof kasta oo halkaasi qalalaaso ka wada in uu asigaba gacantiisa ku qabto farmaajo iyo tiimkiisa waa ay jabeen isla markaasina caawa waxaa la soo gabagabaynayaa doorashada guddoonka golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa haddii la doorto guddoomiye aanan ahayn dhanka madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa xaqiiq ahi in madaxweynihii hore iyo tiimkiisa ay boorsada ka aruursanayaan filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee waanwaantii waa lagu guulaystay xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed madaxweyne saciid cabdullaahi dan iyo raysal wasaare maxamed xuseen roble ayaa gebi ahaanba arrinta furfuray booliiskii gebi ahaanba waa la kala furfuray waxaana u dambeeyey in uu gacanta ku dhigo raysal wasaare maxamed xuseen roble farxaan qaroole iyo yaasin farey ayaa la yidhi soo dhaaro kadibna coday dhinaca kale guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee golaha shacabka cabdisalaan dhabanacad ayaa ku gacan seeray dalab ay soo jeediyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka kaasi oo ay ku rabeen in howlka doorashada looga saaro xildhibaanada lagu soo doortay ceelwaaq guddoomiye dhabanacad ayaa diiday in la saaro xildhibaanada ceelwaaq wuxuuna ku adkaystay inay codaynayaan waana markii saddexaad ee guddoomiyaha kumeelgaarka ah uu ku gacan seero dooda saarista xildhibaanadaasi sida ay horay u baahisay warbaahinta calan sida meediya xildhibaanada laba kudlo oo kale ah kuwa koonfur galbeed iyo kuwa nisa ayaa qorsheynayay in xildhibaanadaasi la saaro taasi oo qayb ka ah fowdo laga bilaabayo howlka doorashada guddoonka golaha shacabka dooda saarista xildhibaanada ceelwaaq ayaa ah isku daygii u dambeeyey ee kooxda farmaajo iskugu dayayso inay fowdo iyo buuq uga abuurto kulanka baarlamaanka ee lagu dooranayo guddoomiyaha cusub qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay ceelwaaq ayaa maanta lagu arkayay ayaga oo ku sugan howlka Aficiona ee ka dhacaysa doorashada lama oga sida ay noqon doonto xaaladda hase yeeshee ujeedooyinka u weyn ee xubnaha doodan keenay kulanka ayaa ah in lagu baajiyo doorashada ilaa hadda ay halkaasi ugu sugan yihiin xildhibaanada doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa ka daahday in la bilaabo waqtigii lagu ballamay kadib markii xildhibaanada qaar aysan gaarin howlka doorashada balse hadda waxaa socota qabanqaabadii u dambeysay ee qabsoomidda doorashada xildhibaanadii maanta loo diiray qaar badan ayaa xoog ku soo maray baraha bulshada ayaa lagu arkayay mahad salaad iyo ciidamo aad u fara badan oo hubaysan dood ku dhex maraysa booliiska soomaaliyeed isla markaasina noqday dadkii ugu horreeyey ee howlka xoog ku soo gala maraxiim waa hadda soo dhammaadoon ka soo baxay shir ay qayb ka ahaayeen midooda musharaxiinta uuna hogaaminayay ra-iisul wasaaraha sidoo kalena uu joogay madaxweynaha puntland iyo taliyaasha ciidanka booliiska dhammaantood waxaa lagu heshiiyey doorashada in xildhibaanada xanibaadda laga qaado irdaha loo furo waxaan rajaynaynaa doorashada inay furanto oo xildhibaanada ay soo galaan intoodii badnaadda kooramkii xooggiisii waa jooga hoolka waana ay ku sugan yihiin maanta waa maalin weyn cid kastoo isku daydaa inay caqabad doorashada u dhigatana insha allah waa ka guulaysanaynaa shan sanaan ku haynay dadkan dalka laga qabto dhibaatay ku hayaan maanta markii ugu dambeysana waxay taagan yihiin inay teendadii Aficiona isbaaradii keenaan taasna waa la qaadayaa waana soo qaadnay xildhibaanada waxaa ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan
ونوجه عليسا سومريسان لبها سومريسان أدل قاتا ما أنت وحن يجليلينا دولا يرادو إنستيوشن كي أما قوليه لبات برلمانكا وأه قوليه شعبكا وحن رجينا حل كست إنه قادة تو إن ماشان قدون أنك قادنو وأن كجهادنو ورنتي وحالي لاتنا وكله وأن نفهر وجهاد وأنا جو سومن ولبا إن هذين الدول قاعد يسنو النظام كديمقراطية دور قف أو في النوضيالة أو إسباريستيال إسكو بدلها ديرتان وكحوم هاي رجاسنا استعماله أو جد جوية دجان عيا أو حلي بعنا دي سنة ردي لصوت دورتي أو دجان عيا جد جوية مرينا ساس دراد ده وكيف قولي سنة هنا ديمقراطية ده قولي سنة يسو شن سنة مدة أسو هالجمينا دولا إلى قولي سنة يسا ودن كانوا هذا دونا سيدي اللي بيجي قانة إنهم كديمقراطية ها وما سنتي حل لبعنا ماذا يكسو يا عهولك كارم كي واجوجا صار لما يصير الدولة هرا وما سلودي ده ما تدارش هذا دارش هذا نك جديد ونك جديد أنا أكستشن كدرك الجليي فوضى الجليي ما أنت لو جديد يا إن دارش هذا لقبته دارش هذا وإن لقبته وضد الكلية يا حركة كلية ونهاي سنة ونظامك دارش هذا إن دعوة وأنا دعيس الدولة هرا وما سنتي ما رمضان ويا أفرك وأنا لص ولا سعورتنا دام كجرنا أنا وين هوشي جدنا رمنا وهي سوته وين الدواء لو وده شو حلو أنا دي بتشوفه ترى الواقع كوكب كومي هاي ترى الواقع كوكب كومي هاي أدب أبداً تبعي لا بقول يا كونت الليرات أنت ديارك هذا نوح أنا رجنا وترى تمنية مركز سياسة تقول كتاينو قلوا فرمه ما وركا كونه هو تمنية إنيين إيو كونت تمنية إنيين هرتك على شيك سو قلتنا كنا دي بدن بالا قال كل ماي هرت ترى ذا شيك أدو تمنية تير تمن مية عدد كاني نو شيك أمبستور يا ديكو ما أدو أرك ده هذا شوقي مسوي نوع هاي ستاي كل فين تمنين ينكله وياي هاي نمبر كي ربان هادان وحي يقول أنت قريتان كواد بودبنا ودبنا دي وريتها دي حلبان تاي ما حد عاي واحد عاي كوردين إسلا شقين تي بوليس كي هايي وحكد عين يو قردي أدمس مالي أدمس وحاوي تليه ما ماشي كب حاليري مركة دي وحي مركة دي وقت كذي ساي هايد أرور بي هايد وربو شاقي تليوه هذا أنا وده واقو سحسين يا يوم سحسين مرة هاي ولكن هل كاسي وحكم حمادن أول وح طريق توصل بكل سعودي. أما سيدور عبد السلام ضد وحكي كت وحكي كت أنت حلي بنادي أدارت وده جوب شو جوا هاي محل جي ليه حلي بنادي أدارسي. أنا شرع بالقول داري يا وطن شرع يعني أنا وان كدارتي كدارتي. dagaysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka